dhawaada asxaabay waa walaalkeena barqado maanta ini wada qaybtii toddobaad taxaan inoo socday kahor intaana bilaabin nagoobina canshuurta bayso muuqaalka like saartid channelka dadka cusubtaana subscribe dho waan ogahay qaybta inaan kala soo dahay arrimo jira awooday u dhacday laakiin waa ini soo dheereeye asxaabay ku raaxaysta let's go bilaaw qaybteena toddobaadna waxay ka bilaabanaysaa atrishta iyadoo sii dhodhoomanaysa ninkii koraha ka arko kadibna ha yiraahdo atrish si camal ahe hagee ordaysaa kadibna waxay tiri walaalow lacagtaada meel kale ayaan kaaga raadinayaa markaas yiri walaalahay si camal ahe waxaan ku malaynayay gabarkaysiyada laakiin maanta waxay caddaysay fulay inaad tahay atrishadeena kulaha walaalow fulaynimada ayaa la qaatay 100 qof horta intaas ku cabeelahay markaasu waxa uu yiri dhegayso walaalay haddii meeshan aad ka tagtid micnaheedu waxay ka dhigantay inaad aniga qalbigay aad jabisay kadibna wuu soo qabanayaa qolka ayuuna usoo jiidayaa labadoodana waxay bilaabayaan geenay halkaas ku cayaaraan geenkii hore isaga ayaa ka badiyey kii labaad ayayna leedahay aniga ayaa kaa badinayaa markaasi uu leeyay walaalay dhegayso geenkan haddaan u bedelna ka warankii cuntada iitanna wuxuu bilaabayaa tirishadeena waaniyo ugu dambayntiina way ka aqbalaysaa habeenkiina waxay seexanaysaa guriga iitan subaxigii markii la gaaray iitan ha arkaa tirishada dhinaciisa jiifta kadibna wuxuu bilaabo sawirayn uu ka qaado sawirada ayuuna wuxuu ku dhejinayaa qolkii jibsa derbiyadeeda tirishada soo kacda kulaha ayaa sawiraday meeshaan ku dhejiyey ninkiina kulaha sawirada qurxoonya walaalay aniga ayaan derbiga ku sharaxday markaasay leedahay war waxaan qashinka fuji kaasuu leeyay war hanaga taaban meeshaan xasuus ahaana ugu dhigsanee subaxigana waxaan arkaynaa tirishada oo jaamacaddii joogta xitaa meeshaas waxay ku samaynaysaa baratiko habeenkiina waxay la kulmaysaa ninkii taaya ahay waxayna leedahay saaxiib uu go-aan ayaan gaaray asxaabteena ma doonayo inaan qalbi jebiyo markaasuu leeyay sugbal iitan ma ku jiraa dadkaasi markaasay leedahay haa aad iyo aad taya ayaa isla markiiba waxa uu yiri atrisha ma ogtahay maalindheed waxaan doonaya inaan kuu sheego inaan kaa helay atrishadeena kulaha walaalkay uu sheekada halkaan noogu ekay mar kale ayaan sheekaysanaynaa meesha ayay noogu soo dhaqaajisay xarfaankii ninkaana kuu murugoodo muuqaalka xigana waxaan arkaynaa in la gaadhayo maalinkii la sugayay daadiyaha ayaana asxaabta ka codsanaya inay muuqaalka laig saaraan kadibna waxaa lagu soo dhaweynaya atrishada waxay leedahay aad baan ugu faraxsanahay inaan tartankan ka qayb galo waalidiintiidii weliba asxaabtana tvga ayay ka daawanayeen sidaasoo kale meesha waxaa imaanaysa kaya kaya ha kuu soo ordo atrishada korka kaaga salaanto hana ku tiraahdo saaxiiba waa ku faraxsanaa inaan tartankan kaala qayb galo atrishada sidaasoo kale waxay tiri aniga xitaa maanta waxay ii tahay farxad weyn inaan adiga tartanku la gelayo kadibna waxay bilaabeen tartankoodii wareegii kubad ayaana si aan ku soo dhammaaday kadibna nimankii dhadhamiyaasha waxay bilaabeen cuntada inay dhadhamiyaan waxayna dhaheen 3 qof oo kamid a tartamayaashan tartanka waa laga reebay nasiib wanaagsa atrishadeena markaan waa ay gudubtay haddana waxaa laisleedahay wareegii labaad cunto kariska ayaa lasoo boobsiiyey atrishadeena ku fikartay wax kuu soo walwalaaqdo kadibna nimankii dhadhaminaya waxay dheheen walaalay cuntadaana karisa see camal waaye kadibna sheeko yaroo qayra jabaan ayay uga sheekaysay nimankii qaadiyaasha ahay iyagiina isla markii waa ay aqbaleen kadibna waxaa hadlay daadiyii wuxuuna yidhi hadda waxaan qaadaynaa xoogaa bareega kadibna waan isku soo laabanaynaa si aan u aadna wareega ugu dambeeya wuxuuna dhahay mar kale asxaabi muuqaalka laagta ka hilmaaminina atrishadeena idoo meeshaan u taagan mid ka mid a kulaha walaalay tartankan saa usoo gudubta maisleeda tartanka loga gudbi doontaa kadibna waxay leedahay walaalay waxaan u maleeyaa inta inaan ku hari doono kadibna meesha waxaa ugu imaanayaa ninkii keena iyo weliba lucas iitanna uu la socday iitan ayaa la leeyay maxaa gabadha ugu hambalyee leedahay iitanna kulaha walaalay aniga waana ma rabo kowdhi maskaxda ku hay halkii maleen ayaan kaa sugayaa laakiin iitan saaxiibbiis ayaa kasoo dhex galay waxay dheen wariyaha gabadha ka xisho kadibna meesha ayuu ka soo tagay wuxuuna yidhi walaalay guul ayaan kuu rajaynayaa wareega ugu dambeeyaana markaani la gaaray qaadiyaashii ayaana waxay dheheen waxaan laynka rabaa cuntada xaafadihiin caanka inaad karisiin weliba mid khaas ah atrishada khudaartii markay aragtaa kugu weerarto kayana iyadana ku kala tuurto 5 daqiiqo ayaana loo qabtay ninkii iitana atrishada meesha iska taagan oo fikraysa arko kadibna war wuxuu yidhi maxaan ka qaldan gabadhani maxay u buubsii leedahay kadib ha kuusoo ordo dhinaceeda ha kuusoo aado laakiin qaadiyaashii ayaa celiyey waa uuna fikray wuxuu yidhi see wax ugu sheegtaa aqabtee boora kugu qora 1 milyan korna ha kaaga tusa atrishadii wuxuu yidhi walaalay maxaa kuu dhaca maskaxda ka shaqaysay atrishada kulaha anigu waa wareersanahay khudaartan ayaan kala saari lahay xaafadan ku soo baray ayaan la socdaa markaasuu leeyahay maskaxdaada isticmaal inay 1 milyan kugu leeyahana qalbiga ku hay atrishada isla markaa ku fikirto 4 khudaar daf ha kuu tiraahdo kadibna ha kuu walwalaaqdo laakiin kayo meesha taagnaya waxay tiri markaa waxaan umaleynaa walaalay inaad garaaci doontid markaasay leedahay iskadaa garaacitaane haddaan ahadna ayaan nasiib leeyahay goortii daqeedihi ay dhammaadeenna waxaa la yidhi cuntada keena waxayna bilaabeen cunto inay soo dhigaan qaadiyaashii ayaa marka hore waxay ka bilaabeen cuntadii kaya waxaa la yidhi wow this is wonderful macnaha waa ka helna camal no sidaasoo kale tartamayaashii kale cuntadooda waa la dhadhamiyey
waxaana markii xigta la aaday atreeshada ayadana cuntadeedu waa la dadamiyay kadibna mid ka mid ah qaadiyaasha ayaa waxay dhaheen atreesha ama leh waa fikraysay maxaad usoo si weysay markaas tiri aniga cuntadeeda oo qaas ayaan ku soo tuuray taas ayaan hadda nii soo dhigay bal ka warrama kadibna waxay dhaheen okay waaye qaadiyaasha ayaana markaana waxay ku dhawaaqeen qofka kaalinta koowaad ee galay tartankaani isla markiina waxaa la dhahay kaalinta koowaad waxaa galay kaya iyadoo sidaasi loogu hambalyeeyey asxaabta ayaa bilaabeen asxaabiyaan ninkiitana kulaha asxaabinina sidaas oo kale qaadiyaasha ayaa waxay dhaheen waxaa jirta qof si qaasa u abaalmarinayno waliba lacag 500 aan siinayno qofkaasna qof kale maahane waa atriishadeenna wow congratulation ninkii saaxiibkeena ay farxadda la soo badboodo asxaabtii kale koraha ka saacbiyaan waalidiintii sidaas oo kale aad bay ugu farxeen gabadhooda inay kaalin gashay islamarkiina cuntooyin fara badanaa ku dalbaan habeenkii markii la gaadhana halkaas lagu wada casheeyo waliba si wada jira atriishadana waxay tiri dhammaantii waa inii mahad celinayaa ninkii itana ku istaa kadibna wuxuu yiri waxaan doonayaa inaan arrin khaas ah kuu sheego dadkaasi baxay ayuu yiri maya maya isku bixinana waxaan doonayaa inaan horteena kugu soo bandhige kadibna waxa uu yiri atiri la soco waxaan doonayaa berri inaad waqti la soo qaadatid weliba xaafadda ay gumaatid atirishana kaman labalabeyna waa ay ka aqbashay nasiib darra saxaabitaana ka dhiragto meeshii aa ku dhacdo habeenka kugu riyoota ninkii oo dhinaceeda jiifa weliba shuminaya kadibna hurdada ka soo boodahana aragta waalidiinteeda la hadlayaa weliba iyagoo la walaalay hurdada kasoo toos atirishada ha kaga soo toos hurdadii isku diyaariso iyadoo soo bixi rabta aragta cunugii oo albaabkii taagan kadibna kulaha ayaa noo ahayd cunugii warqad jaabka ha ka soo bixiyo atirishada fatax ka saaro atirishada ha bilaawdo warqadda inay akhriso waxaana ku qornayd wiilkayga hadda aniga suuqaya adeegisii haya sababta qof kalaan uga tagay hadda ma aqaano atirishada kulaha walaala warqaddaad hore u qaado xidda deriska siyaad kadibna kulaha maya maya dad kale ima yeelayaan adiga ayaa kugu haystaa kulaha adiga ilaali atirishada ha ku fikirto waxay tiri walaalow shukaansa ayaan u socdaa hadaa waxaas lagu dhaha kulaha ugu dambeenna way aqbashay muuqaalka xigana waxaan arkayna ninkii iyadana halkan taagan weliba atirishada sugaya dhahaya war islaantan maxaa ka qaldan ugu dambeyn way timid wuxuuna leeyahay walaalay maxaa kaa qaldan waad og tahay walanta maa dilaalisid aaka cunugeerka ha kuu soo jeesto kadibna kulaha wariyaha gabdhaha lagu maqayliya hadalla macaan ayaa la dhaha xabiibtii xayaatii beerkaad ku taallaa markaasu yidhi olaad maxaa kaa galay wuxuuna leeyahay yuu noohay cunugan yarka atirishada kulaha xaafadda ayuu isoo garaac diriska ayuuna sheeganayay anigana waa soo waday kadibna cunugii amanka kaaga jeeda ninkii iyadana ahay atirishada kulaha waryaha cunugii yarkaa ka fuq islamarkiina wuu ka aqbalayaa cunugii yarkaa kuu soo ordee atirishadaa qabtay adhow walaalay soo baxay soo cayaarsii kadibna waa ay soo waday ninkii iyadana ahayna waa uu soo raacay waxayna imaanayaan beerta ay joogaan daanyarada cunugii yarkaa kulaha daanyarkaas madowa falxano badan midkan ayuu og yahay ninkii iyadana ha kuu caroodo ha yiraahdo waryaha nimaa daanyar ugu tilmaamaysaa eesha ayay atirishadana kasoo wadaysaa muuqaalkeena xigana waxaan arkaynaa ninkii iitana ayo cunugii yarkaa dhabarka ku wadaa atirishada kulaha walaalow lacagta maxaad ii deemisay markaasuu leeyahay adig maad fikirtay sababtaan kuu deemiyey sababtoo faarax lacag free ku bixinaya ma jiro atirishada kulaha anay ma fahmin walaalow ninkii iitana ayo kulaha walaalay maxaa kaa qaldan madaxa maa ka jiran tahay waad ogtahay sababta lacagta kuu siiyey kadibna kulaha ma aqaano cunugii dhulka ha kugu daayay meesha ha kaga soo taga isagoo caraysan muuqaalka xigana waxaan arkaynaa islaantii kaaya aheed korha kaaga daawata ninkii aabeed ha wacdo ha tiraada aaba macaa ninkan kama helin aabihii kulaha gabadheeda si camal hee kadibna waxay leedahay aaba ninkan wuxuu ku nool yahay nolol anaka naga sarraysaa marka ninkan maba aadi karno meesha ayayna kasoo dhaqaajinaysaa ninkii luukas ahay gabadhii korha ka arko kadibna galoofisir oo dhulka uga dhacay meesha ha ka soo qaado wuxuuna yidhi atricho halkan ayaa dhulkaaga dhacay kadibna waxay tiri aniga iskalaysi kulaha marka hore waa inaan booliska ogeysiiyaa laakiin waxay leedahay hormay xaaladda noo dejiye aniga ayaa iska laalaabtaysi kadibna wuxuu leeyahy waa inaan caawaanidii cashaanaadna ugu dambeyna waa ay ka aqbalaysaa muuqaalka xig waxaan arkaynaa atirishada oo maanaysaa meeshii kafeyga ku gadaysay saaxiibadeeda ayaan waxay leedahay saaxiibay maalmahan wax lacagamaana samayn atirishadana kulaha maalmahan waxbana sameeyeba shiidka xamar laga sheegayay iyagoo sida u sheekaysanayaa ninkii kaynahay albaabka ka soo galay weliba luukas iyo jaag ay la socdaan jaagna ha ku aado gabadhii kale ee shaakarya aheed wuxuuna yidhi walaalay maalmaha waa sii qurxoonaanaysaa si camal ee aana boorada maa budsatay laakiinse atirishada oo kasoo dhex gasha waxay leedahay walaalay ninka haddii si aana usii fiirisid jaceyl ayaa kugu dhacaya hadhowna uu kaaga baxayaa yaa kulaha walaalay gabadha saa dhan ha igu dirin markaasuu leeyahay waxaan ku dhaha maanta waa murugaysantiine atirishada soo buda kulaha maalmaha waxaan dareynaa macaamil yari teeda kale booskeenna haddii intaan u maqlana waxaa laga yaabaa shaqada inuu naga joojiyo kadib ninkii keenaya kulaha intaasoo keliya waxayna dhaheen shaah ma diyaarsan yihiin atirishadana haa kulaha kadibna waxay bilaabeen shaahi banaanka inay ku iibiyaan halkaasna macaamiil fara badan ayaa yimid waxayna ka gateen wax fara badan atirishadii iyo weliba haana aad ha ugu farxeen maamulihii lacag yar ayuu soo siiyay iyagoo ugu mahad celiyey kadibna atirishada ha kuu soo baxdo anaa kugu maata asxaabtii meesha fadhiisa kulaha adigu ayaa shaqaystay lacagtan adigu ayaa xaqu leh laakiin keenaya wuxuu yidhi
ugu laakiin jaha in aad karinaysay ugu dambeena waa aqbaleen keenaya marka la fikir kala keenay waxa uu nayir atrisho moogta waxaan aad rabnaa dhankaasi kanada waliba dalxiis sidoo aragtay nadii saaxiibada diin raadin goorta atrisho halkaas ku maqsa kulaha waa ka soo fikiraya xamiinka gurga markay timina waxay bilowday inay ka fikirto ninkii ah Ethan sababtu way is dagaalsan yihiin waxayna bilowday inay la hadasho waliba iyadoo ku tiri saaxiibo ninkii keenaya wuxuu yiri kanada ino raac marka halkaas ayaan rabaa inaan aado adiga ma u socotaa markaas ninkii saaxiibka Ethan kulaha maya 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 adiga dama socotid lagama yaabo inaan meeshaasi aado atrishida kulaha buun raacno kadibna kulaha maya maya lagama yaabo inaan ku raaco atrishida ku soo badaa ku tiri warbax ayaa ku toogsi jiray ninkaana kulaha okay in ma raacay adigu inay taalahay dabacda markaa dhow ku soo bartaa ka soo cararin hanay soo wicin atrishida kulaha lagama yaabo inaan ku soo waco mobilka ayaa ku dambeysa meesha ayaa ku dhacday subaxigana waxaan arkaynaa asaagtii oo dhahay walaalow man raacay dimiyaha kadibna wuxuu leeyahay maya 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 in ma raacayo ninkii keena wuxuu leeyahay saaxiibo ma gabar darteed ayaa naga haraysa ninkaysan kulaha maya maya aniga gabartay darteed lagama yaabo inaan u haro dadina saaxiibtu waxay yidhaan okay dhimma leh waan iska sii baxaynaa safar wanaagsan ayaa kuleynaa meesha ayayna kasoo tageen ninkii meesha kugu fakaro atrishada dhan kale aan u dhegnay weliba saaxiibadeed ahaana waxay leedahay saaxiibay ma ogtahay ninkii haddana ma raacay haddana waa faraxsanna waa baxaynaa kadibna hal sawiro selfi ha galaan instagramka soo dhigaan handaan waa faraxsannahay maanta Ethan man raacayo ninkii Ethan ahay arka sawirkii mobilkiisa biyaha ku dhex rido waan kala u soo wareegno adrishada intii soo bixin jaamacadda soo marto miyay waliba tiinaha arkaan handaha walaalay saaxiibada ayaa xun ayaa taa maxaa noo wadi laadahay kadibna waxay leedahay walaalay maxayna wadaaniga ayaa wadul saarehe laakiin samiyo kulaha walaalay waburaana kaas ka bixinayna hadda waxa tirada aniga ayaa soo waday kadibna waa ay ka qabashay muqaalka hegana waxaan arkaynaa iyagoo soo gaaray Kanada waliba guriga lagu talagalay guriga ku soo galaan harka ninkii tan oo kursiga ku fadhiya kadibna wuxuu leeyahay walaalayaalow diyaarad noocee soo raacdeen atrishada kulaha marka hore wuxuu leeyahay mbaxay laakiin hadda waa kan la soo naga soo reeya ninkii tan kulaha walaalay guriga aniga ayaa iskale marka rabana waa imaanaya marka rabana waa ka tagaya waliba isagoo usii daraya dhahaya ha samaynina ficilo aniga dhiba adigana ku dhaawacaya muqaalkaygana waxaan arkaynaa ninkii Ethan oo halkaan taagan atrishada albaabka kaga soo gasho kadibna jilaafa u dhiga dhulka ayay ku dhacaysa atrishana waxay leedahay walaalow maxaa kugu dhaamaha jeerada igu dhigtay xun leeyahay walaalay balanka ayaan kugu sameynay atrishaha ku xanaaqday feer kale ku soo rido laakiin markale waa loo gudbiyay soori atrisho muqaalkan ayaa markaan u wareegaya atrishada soo qabaysata guriga soo galaysa waliba qolkeeda geenaya ninkii Ethan la ciyaaraysa laakiin inta ciyaartu ku dhigtay waxay xasuusanaysaa saaxiibadeed inay si joogin kadibna ku soo dagtay oo sayi imaanaysa ninkii keenayna ku arkaysaa waxay leedahay saaxiibada ahaana meeshaan ku aragtay maya kulaha asoo dhaqaaqday miyay waliba tiina u timaado waxay leedahay walaalay saaxiibada imaanaysan maya kulaha kadibna waxay leedahay wax xilligan ha gaadi kartaa kadibna meesha ayay ka soo baxaysaa waliba iyadoo saaxiibadeed raadinaysa jaakada isku soo rido maadaama barab badan oo jiro banaanka ay soo aaday keenaha ka soo daba baxo sidaasoo kale tiyay waliba miya kulaha hadda ayaan ka arsanaynaa atrishada way dhumaysaa sida dartii Ethan ayaan ka qaadanaynaa sidaasoo kale markale waxaa noo soo muuqanaya gabadhii la raadinayay ahaana halkan ay taag cabitaan kula cabaysaa waqtina kula qaadanaysaa marka la aanu wareegno ninka Ethan wuxuu leeyahay atrishada xagee aaday kadibna waxaa leeyahay gabadhii ahaana ayay raadisay wuxuu leeyahay camal la seeg wada banaanka ugu deeseen laakiin iyagoo hadlaya albaabka waxaa ka soo galaya gabadhii ahaana hadii waliba ninkii taag soo socdaan kadibna waxaa leeyahay atrishada ma aragtay maya kulaha ninka Ethan ku caroodo meeshana ka soo tago dhan kale waxaan arkaynaa atrishada oo meel baraf ku socotaa gabadhii saaxiibadeedna raadinaysa dhahay sawir ahaan ay xagee aaday nasiib darrada atrishada intii meesha ay ku sii socotay qabowga ayaa ka tanbadiyay meesha kugu dhacday xasuusna kugu gasho waliba kugu riyootay ninkii mustaqbalka guursan doonaa ninkaasoo ninka lama noqonayo waa ninkii Ethan ahay kadibna ninkii Ethan oo gabadhii raadinaya ku soo dul dhacay iyadoo meeshaani taalla wuxuu ogaanayaa gabadha qabow inuu galay isla markii meesha kaga soo qaado jaakada wataa kugu duubo kadibna wuxuu bilaabay qoley dab inuu meesha uga shido si ay u hesho dirimaan iyo kululayo dab ku saar waana siiyey amiinka halkaas seexdaan subaxiha kaaga soo toosaan waliba wuxuu leeyahay walaalay si camal lehe waxay leedahay waa maansan tahay meesha ayuuna ka soo kaxaynaya gabadhii ugu dambeynna guriga ayuu keenayaa gabdhii kale aad bay ugu farxayaan laakiin ninkii Ethan wuxuu leeyahay labadii gabdhoodii falkaani ka dambeeyey miyay waliba tiina waynad meeshaani ka baxdaan idina miyay waliba tiina kulaha walaalow meeshaan baraf badan ayaa ka daaya kama tagi karnee waxayna la hadlayaan atrishada waxay leeyahay nagala hadal kadibna atrishada waxay leedahay maadaama hadda seef aan ahay xaaladeeduna fiican tahay la iska cafiyo Ethanna wuxuu leeyahay sas day tahay ciqaabtina waxaan kaga dhigayaa gurigana nadiifisaan laakiin ninkii loogsa ku soo boday kulaha war nadiifis ciqaab ma noqon kartee waxaarnaa 10 sano soo socday guriga inay nadiifiyaan kadibna gabdhiha ku aqbalaan
markaas muuqaalkan wuxuu wareegay ahaan oo la hadlaysa gabadhii atirishada waxay leedahay atirisha moogtaa ninka ayta inuu ku jecel yahay kadibna kula ahaa horta xal ugu fiicnaa si wanaagsan ayuuna xalay la dhaqmay marka lahaana kugu darta had tiraahdo keen xitaa uu ku kaa walwalayay uuna ku raadinayay xaquusa tagtaa ninkaygeeda had tiraahdo walaal waxa la miga walwalaysay kadibna kula ahaa waxay leedahay aad baad u maasan tahay meesha ayay uga soo dhaqaajinaysaa weliba waxay soo aadaysaa qaybta gale ee guriga ninka itana ugu imaada kadibna andha walaalay meeshaan maxaa ka samaynaysaa kulaha walaalow carbon dioxide aad ka saara oxygen fresh aana qaadanaa kadibna waxa leeyay walaalay ma waxaad doonaysaa inaad hadal tiraade atirishada kulaha maya maya isuleeyay maxaa ka qaldan walaalay xitaa wax maydhaysa miya wax maskaxdaada kuma jiraan kadibna lacagtaa ku hasto kulaha walaalow lacagtaada kaskas ayaan kuu siinayaa itana kulaha walaalay lacag kama hadlooyo kadibna waxa ay tiri maxaa ka hadlaysaa ii sheeg waxa una jira I love you horta u dhahay ilaaf iyo waxa isku aaday dhalashada sanadka cusub waliba buleen riday kadibna waxa ay tiri walaalow kuma maqlina maxaa tiri ninkaana ku carooday meesha kaga soo tago muuqaalka xigana waxaan arkaynaa raggii oo dib ugu soo laabtay jeena kadibna ninkii loo kasay jaa kulaha walaalo waxaan ku weydiinayaa maadaama hadda aniga isla joogna keliya waxaan rabnaa inaan noo sheegta tirishada wixii dhex maray kadibna kulaha maya maya waxna ma dhex marin waliba isagoo dhaadaynayaa muuqaalkeena xigana waxaan arkaynaa tirishada iyo weliba heena oo gruubka arkay inay asxaabtiisku iskuulka ayaan xalfad dhiganayaan kadibna iyagoo lagu casuumayo wayna aqbalayaan aan mar kale usoo wareegno iitan iyo weliba keeno halkan geen ku cayaaraya hase u hada islaantii lagu wacaa jira rayna iitan mobilka ku qabtay ha yiraahdo hay rayna halka ka baxday waa lagu waaye kadibna waxay leedahay walaalow mid aan is aroosirna arooskiiga baxay kadib markii shaqalaan igu dhacday kadibna wuxuu leeyay ninkaani ma xasuustaa ninkaani gabadhii markuu arko wax reaction waaba sameynayo ninkaani wuxuu yidhi saaxiib maxaa kuu dhacay gabadhan mase dhan ayaad ceel lagu qabtaa kadibna wuxuu leeyay war saaxiib waxas ma jiraan muuqaalka xigana waxaan arkaynaa tirishada oo halkan lagu soo dhaweynayo iyadii saaxiibadeed dadka soo dhaweynayna waxaa ka mid a wiil cusub oo lagu magacaabo sibu atirishada halkaas waqtiga ku wada qaataan ninkii itana isagoo instagramka fiirinahaa arkaa tirishada oo xalfad dhiganaysa kadibna wuxuu yidhi sidee macquul ku tahay sidee xitaa ay soo wacweysay meesha kasoo tagay hasoo aaday meeshii ay joogtay waxaan arkaynaa tirishada oo halkan cabitaan loogu qasay kadibna waxaa leeyay saaxiibay cabitaankan cabe atirishadii waxay bilaabaysaa cabitaankii bal inay cabto laakiin intays afka saarinba itan meesha ha ku yimaado kadibna cabitaanka kuu dhadhamiyo goorta u dhadhamiyo kulaha walaalay waxaan aad doonaysa inaad cabtid kadibna zibu kulaha walaalow yaa nooyd halkeen naga soo gashay kadibna ninkani kulaha waxaan ahay jaceylka gabadha meeshaan hortiina taagan dadkii o dhan waa ay maqleen waxay leh allah jaceyl ayay leedahay sibu sidaasoo kale kulaha walaalay jaceylna leedahay maxaa noogu sheegweysay kadibaa soo booday waxay leedahay ani ninkan waxba nagama dhexeeyan saaxiibo ayaan nahay itan hadalka ha ku maqlo sibu ha kuu soo orday gabadhii gacanta garab ha kugu saaro ninkan itan ha ku carooday gabadhii meesha ha ka soo jiido kadibna waxay tiri walaalow iga fuuq asxaabtiida waqti la qaadanayaa laakiin itan gabadhii ha iska dhigatiray meesha ha ka soo jiido sibu ha ku yimaada ha yidhahda saaxiibo gabadhan kuma jecelle maxaa isaga daba qorqoraysaa ninkan ha ku caloodee ninka qabtee miiska madaxa kugu garaaco dhan kale asxaabtii bannaanka ayay joogeen waxayna sugayeen ninka saaxiibkeed waxa uu sameynayo laakiin goortii sibu lasoo saaray isagoo dhaawaca ayay ogaaday inay wax qaldan yihiin atirishadii ha soo oradee ninkii sibu ha tiraahdo maanta waad iceebaysay rarbaxshana ha ku dhufato kadibna waxay tiri walaalow mafaqiirtinimadeen ayaa nagu faaidaysanaysaa hadalna waxay ugu soo koobtay adduunka adiga ayaan kuu necbahay meeshii ayayna uga soo tagtay asxaabay qaybteen halkaa noo joogto muuqaalka nagub inaad laig naga saartay sidaasoo kale haddii janaalkaad ku cusubtaana ha naga hilmaam inaad sabskraib tiraahdid sidaasi waxaan idin rajaynayaa qaybtii xigtay iyo ammaan allah wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.